بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. وحاجي على النور ديري اها على بلو ما انت وحن ربا وحي رينا سوق قاطو الرمو بريها ليس لدى حياة عيي او كساب سنا مسوق ما سوق دولة الصومالية وحن لا يعني انو تلادا سوق جيدنا يوحي تحي ورطا مسوق انا لدري رمحما، لكن وقت والبقيد والبوقت اللي جيولي ما أنت دولد وحي كشرتا تبو حرينتا على الشباب وحي كشرتا بسمع أيضا وحي كشرتا قبيلة ذا إسهية إني هشي سيسو كيسس دولده هو رجلين وولي بقى عن عضين بدن لو هين إن هاد الدولد وكم مشغول شو أنا وما أركو وحلا أنا وحده لا قل هذا أمان ك ورت الله تلياش ما تحوينه iyo la taliyaasha amaanka iyo hadda wixii adinku aad wax u dhiibteen kula xisaabtama inta doorasho wan ma wan fooda laga gaarayo inta cadag dalka lagu xoreynayo laakiin shantii sano dawladdi soo shaqeynaysay wixii ay qabataan raadkeeda qaadayna hadda tiraahdan mid adinka in horta laadna wax ka qaban rabin saasan anagu u arkaa yaan la isku mashquulin shaqada in horta loo ballaaran oo aad u baahda weyn madaxweynaha rag la talinaya iyo asaguna ha qaato taladaas yaan maanta dibna loo celin jahwareer siyaasadeed waddanka yaan la gelinin waxaa la rabaa in taladu meesha ay ka wanaagsan tahay laga aado anigu tuug ha la cafiyo dhihi maayo hadday wax ku cad yihiin maxkamadaa looga yeerayaa maalintii waqtigeeda la helo dalku ammaana cadowgoo laga saaray haddii ilaahay ujeedadkoo isku furan maanta waxa uu u baahanay wax laga qabto dadka border taraagada wato ku xayiran wadooyinka iyo cadawga hadba masaajid qarxinaya laakiin in lagu mashquulo kuwii hore waxaa ka wanaagsan shaqada noo taala madaxweyne iyo la taliyaashaada taliyahaaga nabadsugidda iyo wasiirkaaga gaashaandhigga iyo ka maxkamadda sare iyo la taliyaha qaranka dhammaantiin waxaan kula tali lahaa ha ku mashquulinina wax dadki intii in la shaqaynaysay ayaa waxaad moodaaba dad shabaab la shaqeeyay inay waxaan soo barsuus gareeyeen anigu waxaan shaqada xasashii qabanayo iyo wanaageeda sharafkeeda la arkay alaabtaana la soo dilifirgeriyey anigu taas aan u arkaa yaan dowladda la mashquulin yaan waxaan dad ceyrsi la gelin waqtigii la iscayrsa lahaa ama qof walba inta waraqad gurigiisa lagu geyn lahaa la dhihi lahaa hebelow intaana xoolaha kugu maqan anigu inaan la joogin baan qabaa waa xaajiga cali ahaa warkayguna waa gaaban yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu